waxaan mar walba diyaarinaa wixii qorsheyn ah iyo wixii talo ah inaanu sii wadno oo aanu bulshada aanu u shaqayno tabarteeda xooggeega insha allahu tacaala. Waan uga mahadcelinaa si inoga qayb geliyeen. Ilaahay marka waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay na halalsiiyey inayn awooddeenna midayn karno waxna qaban karno. waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala berri war fiican oo lagu farxaa inuu soo bixi doono. shikada rersi waa ka mid ahayd hantidii dadkii hantida u lahaa shikada hantida doonidu waday muruq iyo maal ayay uga qayb qaatay meeshaan in hantida ummadda lasoo badbaadiyo. hawshan maalinkii saddexaad ayay maanta socotaa. waxaa la wadaa doonta halkaa ka muuqata oo soo caariday in la badbaadiyo. ilaa iyo haddeertaan waxaa nooga dhiman doontii saad arkaysaan masaafo yar, laakiin waxaa hartay intii u adkayd. baddu marba marka kasii dambaysa mool bay sii noqonaysaa. waxaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala ilaa berri gelinka dambe inaanu doonta u tagno insha allahu tacaala. gabdha ahaan dowrkayga waanu ka qaadanaynaa maanta, kaalintayadana waan rajaynaynaa inaan ka qaadano. waana ujeedaan maanta shaahi baa la dhex wareegaynaa dadka shaqaynaya. afar habeen halkaas aanu taagannahay, waxaanan u taagannahay inaan hantida shacabka iyo dadka islaamka ale aan badbaadino waxaan qaban karno. waxaana tusaale ku ah gurmadka iyo meeshaas waxaan u kala haray aan la arago. doonta iyo hantida halkaa ku qarqantay darteed annagoo u dhiidhiyayna ama maxay ahaydeen aan ka fadhiisan karinin inaan isu xilqaano iskayo wixii allaaliya waxaanu heli karno inaanu ku caawino, oo ay ka mid tahay hanti oo ah cunnada inaanu u karino shaqaalaha. waxaan leeyahay ilaahay ha barakeeyo, aad baa loo soo gurmaday bulshadu. waxaan ku dhiirigelinayaa inay isku tashtaan. waxaad u jeedaan deked bay ka dhigan tahay tan in la samaynayo. waa ugu yaraan meel ah 250 mitir waa 250 mitir oo bada ayaa la buuxinayaa oo lagu tagayaa doontii haddii ilaahay idmo. saaka waxaanu joognaa dekeddii cusbayd oo lagu badbaadinayo doontaa gadaasheeda hadda taagan. doontaas oo ay saaran tahay hanti aad u fara badan oo 12 milyan lagu qiyaasay. shaqadan halka ka socoto waxaa ka qayb galay dhammaan muxuu ahayde shacabka ku sugan degmada Boosood, nooc kasta yihiin. shacabka waxaa ka mid ah ganacsatadii muxuu ahayday reer Puntland oo halka deganayd shirkadahoodii, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo. waxaa kaloo halka ka qayb galay dowladdii oo yaray gacanteeda muxuu ahayday gaarka muxuu ahayday halka ku fidinaysa. waxaa ka qayb galay dhallinyaradii, waxaa ka qayb galay culimmadii, waxaa ka qayb galay muxuu ahayday dumarkii. cid ka hartay halka ma jirto shaqada ka socota. taasina waxay caddaynaysaa isku tashigii madaxweynuhu ballanqaa erayadiisa ahaa oo dadku qaatay inaanu wax walba qabsan karno.